labadan beelood waa labada beeloodo siyaasadda Soomaaliya ahal u ahayd iyo lana soo bilaabatay lixdankii iyo afartii ilaa waxaa dowladdi dhexe militariga ahayd lagu keeno doorashadooru ay tiilay Cadale degmada Cadale isku doora jiray degmada Cadale iyo Xaaji Cali iyo Biyacaddo iyo Mulugay dadkan waa dad siyaasadda u ahala haddii aan wax yar idinkaga taabdho deegaanada iyo waxaa la isku doortaa Sabarlooge Soohina la yiraahdo dadkan Mulugay iyo Cadale 120 kilometer isu jiraan intaas baaxadda lahayd deganaayeen ay isku doora jireen lixdankii ilaa dowladdii dhexe militariga Soomaaliya ay ka dhalatay haddii dowladdii saajada Cabdalla iyo Habar Nugaale ay u tiilay Mulugay ilaa Cadale walaalahayna Maxamed Caruunana waxay u tiilay degmada Jowhar labadaas kursi ayay lahaayeen suul rati gaar ahaan Maxamed Caruune iyo Cabdalla Caruune iyo Nugaale Caruun hadaan idin kala qaado Cabdalla iyo Nugaale waa isdoora jireen Nugaale Caruune iyo Cabdalla Caruune waa isdoora jireen Maxamed Caruunana waa isdoora jireen kursigoorna waxa uu yeelay degmada Jowhar haddii dowladdii militariga ahayd waqtigeeri dhamaaday ee ay dariishada ka baxdana deegaan doorashadii iyo seejadii waxay loo bedelay qabiil qabiila wax lagu qaybsaday Soomaaliya waa isu tagtay qabiilay wax ku qaybsatay qabiilkaasa lagu heshiiyay aqalka hoose waa 275 waxaana loo qaybsaday 4.5 amba 4 beel iyo bar sidaad u fahmaysiin beesha aan ka dhalanay ee Hawiye 61 ay qaadatay oo la sii digil iyo mariflana 61 la sii beesha daaroodna 61 ay qaadatay beesha dareedna 61 ay qaadatay beesha shanaadna waxay qaadatay 31 hadii la isku daro waa 275 xibnood oo aqalka hoosa haddii aan maaska soo tago oo qabiil qaybsabiga aan ka soo tago doorasho ayaa dhacday madaxweyne Cali Mahdi la soo doortay dadkaanu xildhibaankay lahaayeen qodob ka doortay waxaa haddana la doortay madaxweyne Cabduqaasun Salaad Xasan dadkan ma fadha xildhibaankii ay doora jireen qodob ka doortay waxaa la doortay haddana madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf qaraabadan ma fadhida Cabdalla Caruune iyo Habar Nugaale Caruune qoday ka doorteen xildhibaankii ay lahaayeen ee degmada Cadale u yila seejadaan madaxweyne Shariif Sheikh Axmed ayay qod ka doorteen haddaan ma haas imaado marka baashu may ka leexato ee jidku ka leexdo ma haas waay waxa uu aad ugaa dhigan sadde madaxweyne Shariif Sheikh Axmed doorashadii Xasan Sheikh la doorahayay dadkan wax kama dooran madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajana dadkan wax kama dooran waxa uu sabab ahay madaxweyne Shariif Sheikh Axmed iyo Maxamed Yuusuf imaanka ku meel gaarka ee beelaha Mudulood waxay sababeeyeen anigu hadda ma aan fadho aad u jeedin 15 xildhibaan ee Mudulood xilligi Shariif kursiga uu ku fadhay guddigii loo diray ee ka soo shaqeeya la yiri si sax ah waxa uu qaybsha la yiriyan ka mid ahay nin la doorto nin wax dhiiba iyo nin la siiya naqdha sida kuwa kalena ayaguna waxa ku soo xiga ay u qaataan 3 kuraaso horta abgaaleeyay 3da la isla leeyahay si loo wada ogaado nimanka la siiyay nimanka ka soo herana nima wax dhiiba ay naqdaan haddii meeshi la isugu yimiday 3 kuraas siyaasada soo gasho waxaa la yiraahdaa qolana ha dhahdo anagu kursigaas anaga iskale qofan kala dhilgareeyayna ma jirto haddii lagu heshii waayna halay soo celsho wariinaba Imaan Maxamed Yuusuf adiga 3 bari ka bacdi Imaan Maxamed Yuusuf gacantiisa ayay ku naqatay wuxuu sameeyay cadaalad darro wuxuu wari kursiga anigu aan leeyahay waa lama taabtaan madaxweyne Shariif oo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed mas'uul ka ahaayo asaguna inuu danqadal rabana kursigan keyga asna waa lama taabtaan ugu dadkan metelaadoor mahay ku dhuntay waa meeshaas.
waxay u fududeeyeen iyadoo halna madaxweyne yahay halna imaankii muddulood yahay ay cadaalad darro waxay ugu fududeeyeen walaalahayna Maxamed Carruuni kursiga aan lahayn. Waxaan intaas dabadeer soo dabatiilay 2016 Maxamed Yuusuf amigu ku soo heeray Shariifna in la dooro waayo iska tagay cadaalad darro way ka shaqeeyay way iska tagay. Waa way walaalkayna waa imaamkaynina ah ewelna cadaalad darro soo sameeyay haddana mid labaad oo asagoo kaligiis oo qof kula jirin oo haddana sameeyay mar labaad 2016 kuraasti sideeri ayuu u dhiibay asoon dadkan ma fadho oo akhyaarta leh oo siyaasiinta leh oo waxa uu ahayd deegaan doorashada 420 km ta oo dadka degan oo ka badan yahay 20,000 inuu kursigooda cuno si xaq darro ah oo ku cuno haddana mar labaad ka shaqeey. Dadkanuna dad ahlu iimaan oo ahlu sabar waaye inay walaal hor dilaan amba la dagaalamaan waa ka xishoodeen saas ayay ayaguna haddana mar labaad uga safreen kursiga haddana mar labaad saas uu ku dhumay. Waxaa hadda inta taal oo aan leehay dadkanu waa soo sabreen cadaalad darradii lagu sameeyay wixii lagu sameeyo dhan waa ka soo sabreen haddan 2020 iyo kowda geed dheer ha u fuulaana geed gaaban saha u fuulaana walaalo hor dulmi dambe ka aqbali maayaan oo ay ku garab sii hayaan Imaan Maxamed Yuusuf haddii ayna ayagu garab sii haddayna ku garab sii lahayn Imaan Maxamed Yuusuf oo ay dhihi lahaayeen Imaanow waxaan waana la leeyahay ee jooji dhibaatada nin keligiisa waxba qaban karin walaalahayna waa ku garab siiyeen Imaan Maxamed Yuusufna cadaalad darro sameeyay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asaguna garab ku siiyay waa nin qaraabaha walaalaha u ahay dadkaanu inay ahal yihiin oo siyaasadda ku soo dhex jiray jireen waa ogay asaguna Imaan waxaad wado waxaan wax fiican ma hayo jooji waa dhihi waayay asaguna shibow ka yiri ahalkayna iyo qaraabadeena walaalahayna ah Maxamed Carruuni labada kuraas waxay heystaan 9 sano ay cadaalad darro kula fadhiyaan annagana haddana Cabdalla Carruuni iyo Habar Nugaalan habeeshaan ma fadhido waxaan rabnaa inaan 9 sano anukuna ku fadhino kalkayn. Waxa weeye dulmi mayno cayna mayno waxay cadaalad darro ku heystaanan wax ka leenahay ninkii wax kula lahoo dhaxal kulalna kama dheera. Waxaan leeyahay waa soo gebagabeeyaha dowlaha yiraa warkaan idinku dheereeyey Imaan Maxamed Yuusufo waxaan leeyahay imaankayniyow nixaasku meel bannaan wax kuma diliya biyo wax ku diliya dadkan haddii ay dulduleelo lahaa jireen oo aad meelad ka soo gasho doca ay lahaa jireen dadkanu biyihi waa ka soo baxeen meel bannaanay fadhaan kaana yeeli maayaan doc soo gelid. Annaga biyaadnagu kuda jirtay biyahaadnagu kuda jirtana waa ka soo baxnoo bannaankan joognaayo maanta kudud kaa yeeli mayno ee Imaanow ogaaw saasaan leh warkana waa soo gebagabeey. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier